هدي كدو لغا باتو هرادو لكن هدي انا تيدا كالي هدان ليين غو يغشمالي صومالي اومرندو بيت كان صوم بونتلاند يانكا هالي من مدى صومالي وحكا امسين اوغا شعب بونتلاند مركا مخال دكارو سياسي دانلو انو هادان خالدا كوهو غامي يوم ما اقباليان لبري ما يمانتو حكا دنبيان ياسين تديس والله هو اللي كالي ثقا حقي لك الادي هاي اسكتك انا بل مالي هذا مجر مدنا مركا رسولو مركا حكتا بل اركتدا دا حالة دقود ها تندلك يو اسبدلك كل عاي كويمي دستورك بل سيقود مركا هره بسم الله الرحمن الرحيم مركا هروا انسلام يا يو تاقاريا شودا يو شعبك سبيود هامبا فرصدنا نوكا فايدي سنة مركا هروا حان ربائنا مهام بليه بارلمانكا لبدي ساغل او مانتا سحر رقاله تالدي كنتون يشانسانا كمقنات شعبك سوماليات قعنتو دهو دبو عري وقول تاريخي ومدد دير لسوغي لون هالقمي سيداد كورغبتان لحدي سقال كيك وحكور يطلبوا الشعب بقى عنتو وجرتي إيقا ما لحظوا دور جري انقلاب ملتريا حكم كي لوري إيقا كوي اللابا تنسونا كدب دقا لسو كي بربر دولي دير يصوى كباشو دولي دي فدرال كومي الگار كاهيدة كين يلغو دسي لو دكوني أفرتي آيان ريوزاري ووري إيقا نقضي الله ونعلي استعمال حوين عبد الله يوسف دستور كواقا سان بايدا بكو بلون لو دكوني اللحدي gudigi dastuurka diyaarinayay xukuumadda ee magacowda marka wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan oo inta badan been ahaayeen waxay run ahaayeen sidaadka warqabtaan dawladii isbeddelay ee federaalka ahay markii lagu jiray kumeelgaarkii iyo intii ka dambaysaba tartan kasta markii la galayo musharax kasta wuxuu balan qaaday markii lay doorto hadii lay doorto dastuurkan dhameystiraya wuxuu noqday hadalkaasi hal ku dhig ama slogan jaranjaro looga dhigay in kursiga lagu tago waxa ka rumeyay maanta madaxweynaha hadda talada haya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo balankaas qaaday balan qodobadii uu balan qaadanay inta badan fuleen wax yarna ka dhimayeen marka maanta ayay riyadii shacabka Soomaaliyeed hor noqotay oo taladii gacantooda lagu celiyay arintaas maanta ay dhacday baarlamaanka ayaa labadiisa aqal si aqlabiyada ku ansixiyay in dastuurka dib u eegistiisi iyo wax ka bedelkiisi baa lagu guuleystay maanta iyadoo cidna ka hor imaan cidna ka aamus marka taariikhay noo noqoto 2014 ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah in qofna diidin qofna ka aamus inay gacanta uga taageen in talada loo celiyo shacabka Soomaaliyeed ma gartay arintan maanta ay baarlamaanku labada aqal ba ay ansixiyeen waxa ka taagan buuq badan siyaasiyiinta way diidan yihiin maamulada qaar way diidan yihiin bal adigu taas waxa ay diidan yihiin maxay kuula muuqataa waxa ay diidan yihiin waxa ay la muuqdaan lugooyo ummada Soomaaliyeed loogu talagalay sababtoo ah dowlad goboleedada cidii diidan horta dowlad goboleed kasta waxay soo dooratay xubno golaha shacabka ah iyo xubno aqalka sare ah iyaga soo dooray labadaas aqal ummada fadhida Soomaaliyeedna waxay matashaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedada waa la matalaa marka dowlad goboleed naftirkooda dastuurka iyo dowladda federaalka iyo golayaasheeda waa lagu matalaa marka dadka ay soo dooreen oo yiraahdeen taga golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee na matalaa ee xuquuqdeena raadiya ee waajibaadkiina guta ay yiraahdeen haddana waa khalad inay dhahaan horta wax taariikhda u galay oo khatar ku ah waay marka waxaan kula dadaarmi lahaa ama ugu baaqi lahaa inay arrintaas la joojiyo waana dhammaatan filaya siyaasiyiintaa soo hartay siyaasiyi horta dan u leeyahay waxaana la yiraahdaa hoggaamiye iyo siyaasiya la kalaya hoggaamiyuhu wuxuu ka shaqeeyaa danta ummadda iyo jiilalka mustaqbalka siyaasiguna dantiisa ka shaqeeyaa la yiraahdaa aanba ka mid ahaado maalinta la doorto kursiga ku fadhiisa maalinta ku xigta wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota ma dhaweeda marka leader hoggaamiyad ayuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh horena uu soo ahaa in uu yiraahdo waxaan ballan qaada naftan ag dhigayaa waana la fulinayaa baarlamaanka labada aqalna inay waajibkooda guteen ee shacabka Soomaaliyeed baaqidiisa kala duwan dhageysteen oo talada Soomaalida dhageysteen aad iyo aadan ugu faraxsanahay siyaasigii marka shalay taladu si kale ahayd
أديك موقتها هادات سياسية هاي هل مسكح على هذا؟ مسكح على فرحة بدن لها سوامار ده هدي إيه كعب بدته؟ إن أثر على الروا؟ هدي تي ده ينقو ويسو؟ وهو غلط؟ عدالة ده رجعتا؟ لو مر دما؟ وعن تمامها شعب كسوامار إيه سوامار ده جوده هم بقى؟ مركه هدي فكر كأجو سعو وهايو ولا كلا دمنا إيه ولا كلا تجا إيه مجرت؟ waa laga badiyay in dadka raacda laga raba ee siyaasintu marka ee aragtay kale qabeen laakin maanta ay soo gabagabowday albaabadeena soo xirmeen iyaga laftirkooda saaxiibadeena waxaan ugu baaqayaa intoodi badnaadna waxaan filayaa shirki July ka dhacay hotel dikaalena Muqdisho ayaan ku doodno madaxweyne Hassan Sheikh oo taariikhda ku galay madaxweynaha ugu horeeyay Soomaaliyeed ee inta culays iyo dhibaatooyin arkay yiraahdo warbaliya maali jiray oo talin jiray madaxdi hore ee rais wasaaraha ee madaxweynayaal ee rais baarlamaanka uu yeeray yiri wartala keenay dhibaa jiray talooyinkii aan ururineen doodeena ugu muhiimsana waxay ahaayeen qodobada maanta baarlamaanku ansixiyay rais wasaaraha in laga guuro waxa agtaa la madaxweynaha ku xageen loo guuro xisbiyada laba xisbi waxa barbartaalay saddex doodahan ay kamid ahaayeen waxaan ugu ahaan kamid ahaa siyaasintii ugu cadcada oo dhahay war xisbiyada aan saddex ka dhigno رئيس الوزراء هنا يعني لقى جورين إيه مدحونا كحجين لو جورينه عن دستور كصحن أسرع مدح واحد سوقي لنا إيه هنقدر دستوركو مد مدحونا هلا الدورت السياسي دي سل لقو فليه أو رئيس الوزراء حكومة دي فلي وياه أو رئيس الوزراء بدلكه هري وجرتي دستور كانوا ريكو تالي مدحونا هذا عبد الله سمعنا كشغي الله ونحرسته عبد الرشيد ومجابي حوجا وهذا شغي وياه عبد الرشيد وكو بدلي دستور كيكو تالي marka waxaan ahay siyaasiga ugu cadaaday qabay in dastuurka la bedelay aan laga guurin xilka ra'iisul wasaaraha ee aan loo guurin madaxweynaha ku xigeen wees barbar yaaleen labadii ayaa dood la galshay shacabka laga la tashado ogtihiin wax garadka Soomaaliyeed laga la tashado aqoonyahanada laga la tashado gabdhaha culimada diinka siyaasiinta aan golayaasha ku jirin oo kamid ahay talan ka dhiibtay kulli waa ka dhiibteen aakhirkana de waxa sharci ah baarlamaanka labadiisa aqal in lagaga doodo ay meel mariyaan ay sharci ka dhigan maantaana lagu guuleystay Soomaaliyana maanta ayaa waxa u furmay baal cusub oo aan leeyahay waa guul umadu leedahay in laga naxo shacabka Soomaaliyeed ee jaaliyada dibadda ku cadiban kuwa xabsiyada ku jira kuwa ku tabaaleysan dalalka dibadda kuwa dhaqanka iyo diinta khatar laga gelinayo ogteen ilmihii waxa la baray dhaqan hawo wajir iyo diin hawo wajir marka ummada Soomaalida dibadaha joogtana waxaan ugu baaqlahay iyaguna inay taageeraan go'aanka maanta dhacay si ay dalkoodu nabad u noqdo khayraadkiisa loo soo saaro baahida looga baxo waxa la isku dilay waa baahi marka baahi Alla uu kugu xukumin oo dalkaaga beeri aad ogtiin oo xoolihi ogtiin oo kaluumeysiga iyo badda xeebta ugu dheer Afrikaan leena macaadinta iyo shidaalka iyo gaaska ceegaaga la wada ogyahay oo caalamku uu hunguriyeynayo isku keena haysto in ummadeenu ka baahnaato waxay noqonaysaa ihaano iyo mas'uuliyad darro siyaasiyiinta iyo hoggaamada dalka Soomaaliya iyo kuwa hadda haya iyo kuwa iman doona marka maanta waxaan leeyahay guushaas in dhinacyada laga wada istaago waxa ka dhiman la dhameystiro dastuurka sida ay bal qaadeen labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne Hassan Sheikh ba iyo xukuumadu in la dhameystiraan qaba ee ummadeenu ay dhibka iyo xakaarka ka baxday dalkeeda ku soo noqotay ku raaxaystaan waxaad ahayd ra'iisul wasaarihi kusoo shaqeeyay ama xilliga dastuurkan la qoray qodobada qaar haatan ay dadka banaanka ka jooga ay diidan yihiin bal maxaa u diiday in si guud marka la inta loo tashto dadka banaanka jooga sida hadda Puntland oo kale oo ka muujinaysa arrimahan walaac maxaa diiday in talada uu ballaariyo madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud walaahi maniga ma aaminsanayn madaxweyne Hassan Sheikh talada uuna ballaariyo dowlad goboleedyada madaxdeedu waa ku celinayay horaan u sheegay waa kuwa soo dooray xildhibaanada labada aqal senatorada iyo xildhibaanada golaha shacabka iyaga soo dooray waa loo qaybshay waa ogtiin iyaga keen marka mar haday soo dooreen ay dhaarteen xildhibaano iyo senatorro qaran noqdeen shacabka iyo dowlad goboleedyada iyaga mathala waxa la siin karo waa talo hadda madaxweynaha dowlad goboleedyada ma fadhiyo madaxweyne Saciid Dani waa ka biyadiisan yahay waa walaacsan yahay hadda sheegaysa kuwii kale maanta miyay fadhiyeen oo ay u cod dhiibayeen maya
حق أملها يقولون أنت فريسان عديان حق أملها حق وحاول الدتك أي صوت درين أي صوت دورين أي رهدين كع إن مثلا قال يا شقرا كفدر على كانوا مثلا مركا هدي أتكل بيديد أنت هاي وححن وحن هذا كبيديد أنت هاي حق هذا الله هاي إن لقى قنع لكن وح في عن هذا كبيديد أنت هاي هذا كوت الله وح في عن جديدة كان نذي إلا هذا لقى قنع ما يهدديد وسكبح نار الدور برواقه انا لو سوده امد له خيرات كان لو سو صار دلكم نبات هر نقضه كلا دنبين دستور جوقته هيشو اديديده دستور ان جوقته هي هرادسته ابار يا باهد هرادسته سياسي تيسا موقت امد الصوماليات وب افضو بنان كرتو امنا نوقو هرتو هوستج امنا نوقن كرتو ددنا سياسيدو غارله شعبك وحي ربان مانتي دحين إذا كان مغني عدة ولا عك قبته وحان أقو باقي يا إني عن لفت هذا اللي قدو إني لنحك الرعبة إدي دي سمجرتو إد الباب كلا جحيرنا مجرتو ما دحين حسن شيخ وحي الله دور توكر لارتي أيوه جامينيا شخصنا ما وما دحين يا قرنك قال يا شاب جو جماشة غير مسؤولية الدهر كم مغطو وودنيين وبراري إن وحان ومد مالو الب لا يا بنت هاي لقى بحش دستور عن دماني مدح وين مركز ترتم يا ميدو البلان قاضيو هذا لو دو اسبورين يا حتى مين كحشوني شالو بلان قاضي هذه لي دورتو دستور كان دمستريا ما انت ما وحول يا لا دمستري من اللي بنت وديده يا مدح وين حسن شيخ او بريري او دبك دوكتين مريا دغال هوغامي الشباب ان لا دير ارغا خسدان مخو خوارجتا قولها او كان لا ودا اوغي وا مدح وين حسن شيخ نعبها ميا ما شغانيس يا جديد واتكوار قبطان وسياسي انت بنان كلا تاغنو دهاي وا خلد يان لا يان لا يان لا سخين بارلم دستورك يان ديبو ايغيس لا دمهستيرين يان لا دمهستيرين يان واخ لغا بدلين محلو بدل واي انو واغان وزارة هاي قودبان بدلنا دستور يا واشيغ وا ودوغين مدحونا الشيخ شريف مركو الدولدو كبخيسو كوميل غبارك قودبي بدلين qodobka aan bedelnay baydhab ku bedelnay waxa waha ahad qarameedka aan ku shaqeynaynay wuxuu sheegay in aan wasiir laga dhigi karin qof aan xildhibaan ahayn xildhibaanada baarlamaankii aan anigu wasaaraha ku ahay ku jirana dhabanada dadka ugu fiicnaa ma wada ahayn ama ugu aqoonta badan waxa loo baahnaa inayna iyagu xiran fiiri dawladdi madaxweyne Cabdi Qaasim Salaax Xasan waa kala baxsanayeen golaha shacabka iyo xukuumadda xildhibaan ka wasiir noqonaya xildhibaanimada iska dhigay markaas kaydkiisu qaadanaya xildhibaanimada dawladda federaalka meel gaar ka ahayd dhibaatooyinka jirta waxay ahayd niman hoggaamiya kooxeedyaha ayaa awood lahayd marka ahad qaramadka waxay ku qorteen qof aan xildhibaan ahayn wasiir ma noqon karo sidaas aan ku soo shaqeeyay markaas waxaan ka dhigay wasiir niman waxna qorin waxna akhri laba sano iyo goog aan u halgamay in baarlamaanka la furo oo banaanka wasiirada aqoonyahanada laga qaadan karo sideedana ma dhamaanin halganki jahliga ee aqoonyahanada lala diriray wali ma dhamaan ogaada Soomaaliya ha ogaato shacabka uu ogow haddaad wax dooranaysaan mid aqoon leh oo idin keenin kara wax qabad horumar caafimaad waxbarasho xuquuqda dadku leeyahay mid baarlamaanka iyo xukuumadda ka keenin kara kana shaqay kara إلا دورته ولي لما وضع قلان جلافوين يا مسامير يا ويالا مركا شركي سد حدا كون او صوماليا مقدوش لغو قبان جري او ان انا جاي دولد مدحوين عبد الله يوسف كان شغينه او الله نور عليه مدحوين عبد علي مهد او دوميناي شركا سد حدا كون ايان او عسكان ان ان او دحمرينو ان غو اناداي سو سارايان اي كو جيران ان لا فورو بارلمانكا او انا او خيرنانين خلدبان كليه xildhibaanada naftirkooda beeluhu ma xisaabtamayaan in xildhibaan sharci dejinta u fadhiya ay leeyihiin mid xukuumadda ugu jira wasiir inay leeyahay xataa kama fikirayaan iyada naftirkooda waxay ahayd ilduufna ma dhihi karo laakiin aqoon dareen waxa dhacday markii in qodobkii aan bedelnay inta soo jeedintii shirki dib u heshiisinta bulshada Muqdisho go'aanada ay soo saareen ayaan tacuskanay ayaan qodob bedelnay in gudaha iyo baarlamaanka banaankiisa wax wasiir laga qaadan karo يا كهل يا ليه كرا بارلمان وحمد بدلي كرا ما دحونا الشيخ شريف واجيش أنا جو حانها
دور جهرنا واشاقي بارلمان كي أن كميت كاهي الدولود فدرال كبير لوضي مدحدات كيدو شان سنوه شان سنوه شان سنوه أون فسرني أو عندهان السنة كوباد دولود اسكو قرمانيا مدحوين الدور رئيس وزارة هادي بارلمان كاان سيحي حكومة الله ليس برنامج سياسة دالة دياريو بارلمان كاان لغان سيحيو حلال هلالك الوريق حلالك حكومة دا وزير نما ولي جيس لغا غبرا نقون او سو فريسه افرشان لخ بلود كا قادن اني فهمتو هل سنه دولت اسكو كو دمانا سنه كدمنه كامبينا بلابانيا ور برشده 3 سنه لو شقيه اي 2 سنه لو شقيه هي هورتا مركا 3 سنه لو شقيه كبدشاي دولتي شيخ شريف مركا سيد افر سنه كانت معنيهدو انها 2 سنه لو شقيه برشده قضب دستوري ولا بدلو هي وها سو جيديي سيده دي بوليشن لا باتن كي ارغدي تصور كميل جارك أنصحه سو أحد غرامات كبدش تاسين راعين برلمان كيا بدل قطب كاس سو بدل مهم وحكروا أن رواينا أمضى أفسره وحنا كي سياسيين يوحجرت بدن أو برلمان كميدي هاي قار كود أو رهية أنا قد دبوا إيجس أنا لا أدري وحكي بدل ولا ما أدري دبوا إيجس معنيه ذا توين لفسره دبوا إيجس إسك أجمع عندها كفير ما دبوا إيجس وحواي وحكتر وحكدن أما السياق هذا بدل مركا إن لفهمي أيان مودا يوحار كده دم فهم سنين وحي أمضى صرفت ولا سميه بارلمان حقه أولي هاي وكيله ونا الشعب بيجي وقي هاي إنه الدستور كوحك بدله وإحنا كدره وإحنا كلمه إيه أيان هذا مركا عدي دي دنيا دي وجد كلي دنا كلي اللي هاد أيان أنا وفسر كرا إيمان كله قرشان لا هاي أنا وفتو ده كده هقوله غانو ما أنت شعب كي كحرنتها إنه يوحد دورتان وحيابها دمنا وحن دولت دم ذحوينا حسش كله جينينا يعني دم يسترتو قرب أيانو قصينينا لو فرينا وهرب أيانا ندرو أن كفاية دي سفر صدام مت شعبك الصومالية دو جوش وسو يتو ترى دك عن تو دو قشي إني دفع لنا أو أن قبيالت إيه دنا قارة إيه أنا مرة بدين سينا إيه أنا الذهب بدين سينا يعني لو خلد هاد دور ثانو ما ذح مثلي كرتو أو كل قرسين كرتو حقوق دو ذي قرن كدفاع كرتو شعب كانوا دفاع عن كل ثلنا يا مركب جوش وسو يتو dal yarada ee miidiyada oo idinku ka mid tihiin ee Soomaalidu waxay tiraahdaa hadii caruurta ku tuuriyeyso oo meel iska maraya waalidka raalka ah ya ee baraha bulshada dhalinyarada joogta ee madaxda caynaysa oo dawladda caynaysa oo beenta sheegaysa siyaasiina dirtay ragga diray siyaasiinta waxaan kula talin lahaa aan ka mid ahaado wax fiican loo diro dhalinyarada inay dadka u gudbiyaan أهل جدة وحن كنحة وحياة وحتى أخلاق ده يدغن يدين تسلم فين أقولين إن براها بالشدة يو تيك توك يلا قسمه إن لقوا إن لقوا وانيا ربا لأن يردونا وجيل كمستقبل كذل كان حكومي لهاي إن أخلاق ده إلى شدان دغن كإسلام كإلى شدان كان صوبان الصوم على إلى شدان قبيلة الله عينا يا قبيلة الله سكدرا ينا إن براها بالشدة لجدة يوم خباك لهاي ووقت صون وحفي عن إن تان قبا فرينتا اندريو يو دادارن كان بخنيا ماركا لبداس فريمود اندري لهي غوشه مانتا ماركا وحان كوسو غبغبين انت بسو غبغبين ما وها اوغتahay سياسيين ان لعقو بخيه ان قف كلا وخلا غشيو تلفزيوناتي بلا تاغناين ان ان مدحو اي لعق بخيسو او اي دالينيرادا او ديران دادكا ان اي عايان حسو حسرا ما هادن كنو اوغتيني ما يا لكن سياسه dadka ka shaqeeyo oo masuuliyinta inay habkaas isticmaalaan garanaya aniga wali ma isticmaalno laakiin in la isticmaalo waa naqaana idinkuna ogtiin marka adiga ilkahaaga afkaaga furan ilkahaaga tiri inta iga deesay waxaan rabaa dhalinyaradana inay ka waantoobaan siyaasiyintuna wax lagu ma helo hadafna lagu ma gaaro in la isxog xogto iyo in wax la caayo iyo in la kala fogeeyo umada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed dhowr 20 ka midina inay hal qabiil yihiin waxaa marka qabaa inuu kaga dhifayo jufooyin way families way waxa kale oo raba qodob isna muhiim ah inaan taabto in shacabka Soomaaliyeed waa sheegay gobolka Banaadir waa dalkaysan sidii u soo baxeen maalin dhaweyd ay dalbayeen in talada shacabka loo celiyo guushii waa la gaaray dowlad goboleedada Soomaaliyeed inay taageeraan alag raba ilaan xal dibaanadan iyo golaha iyo senatoradan maanta guusha keena waa waajibkoodii gudanayeen waana wixii loo diray iyaga u soo diray dowlad goboleedada xarumahooda in lagu taageeraan qabaa guushan
وحكلون باق نوعان وكلاس أدري يا بيلا بوشدة سوامالي لما شاليدة هدالك دي بديس جوغا الدولة لماذا أقو باهيدة بدن ظروفها يكون سبينهين أو دقن هبوغا يدين هبوغا قحوتي لماذا لدى على دعاية يقول أني تاقران قوانك بارلمان كالبديس أغليم الحوين حسن شلان أقو باقيا فرينتي إذا قدن بيسا بارلمان كالمركلان أهم بليني إني دميستران وحدمن ومحكمة الدستورية هدي دور الشو قفيش عد الآدو وشعب كدورنا يا مدحوينها يا بارلمانك ولا سوق غبصنا يا سياسة ولا سوق غبص دور الشو ولا سوق غبص يا كل حكومة يا محكمة الدستورية هاد أنا آمن سن إن مدحوينها حسن شيخ مسكحلي سيكون جرت يا دولة دبا يا بارلمانك لا بدي سأل إن محكمة الدستورية هذا دي سأيان كباغيا قد يجي حقوق الإنسان كإن لا دي سان كباغيا iyo golaha adeega garsoorka oo dhisilahay hay'adaha garsoorka Soomaaliyeed ma dhisna golaha adeega garsoorka muhiim u yahay garsoorka marka intaas ayaan ku baaqayaa qayb ayaan ka noqonayaa ama tala in laga dhiibto ama in la taageero geedi socodka Soomaaliya dimuqraadiyinteeda oo ku socdo iyo dawladdan ee howlaha fara badan qabatay inay dhameystirto inta u dhiman hal su'aal baan rabaa inuu weydiiyo dad badan waxay aaminsan yihiin aqoonyahanka siyaasiyiin ah in isqabqabsiga uu dheeraan doono sida haatan siyaasiyiinta banaanka jooga kale ee Puntland oo iyadoo sidoo kale go'aanka kale laga filan karo ee ugu dambeeyna isla aadi doono beesha caalamka marka adigu maxaad ka aaminsan tahay taas aniga isqabqabsiga uu dhamaadaan aaminsan horta beel caalam in la isla aado sharaf darawe dawladdaani aniga waagay aan ra'iisul wasaaraha culays ahay oo dawladdu ku meel gaaray beesha caalamku talo iyo waxay nagu lahaayeen iyo culays maanta dawladda Soomaaliyeed ee cadaadi karta ma jirto go'aannada ay qaadanayso iyada leh shacabka Soomaaliyeed ku taageersan marka waxaan is leeyahay anigu cidii su'aal qabta anigu aqoon yahanahay siyaasiyanana cidii wax qabta miiska ha saarato ha ka dood haday ka doodo laga bato ha raacdo laakiin haddii aniga tayda kaligay hadaan la yeelin gow iyo gashmale soomaaliya uma cundato bidkan soomaa Puntland aan kaaga hadlayo Puntland waxa is haysta waa siyaasiyiinta siyaasiyiintu haday danagaar isku haystaana danahooda gaarka ah ka hadlaan aan kula talinayaa haday dano umadeed isku haystaana danihii umadu maanta meel mareen wax kala go'aanka kala laga filayaa Puntland anigu ma aaminsan Puntland gobanimada soomaaliya dowrkay ka soo ciyaareena waa naqana minnimada soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin waa ogaa shacabiga Puntland marka ma khaldi karo siyaasi dan lahu inuu haadan khalada ku hoggaamiyo ma aqbalayaan minnimada iyaga ugu horeeyo ilaalinaya Soomaalnimada iyaga ugu horeeyo ilaalinaya cid ku goodin karta hadii tayda la diido dalkan kala goyna dalka cid kala goyneysa khiyaano qaran ay ku jirta sharci iyo waxaana ka yaala dastuur la bari maayo maanta waxay ka dambeeyaan anigu dhowr jeer baan ka sheegay miididan ka sheegay sharafna ka sheegay dawladnimo kuma timaada salaax iyo tuugme awooday ku timaada awooda lagu meel mariya awooda lagu ilaaliyaa iyo sharciga dimuqraadiyad marka aniga walwalka aad sheegaysaan ama siyaasiyiinta dhahaysa wallahi waa la kala tagaa xagee la kala aadayaa ha iska tagaana bal meel aad ma jirto maashaa waxay ku biirayaan khawaarij ma ku biirayaan no muraad ay lahaayeen muraad kay lahaayeen waa socod waaye dadkooda inay ka dhanac ka raacaan kula talinaya saaxiibaday laakiin dastuurkooda qoraya in ay go'aan gaari karaan hadii koonfurta waxa weeye Soomaaliya ay waxay ku dirsan dastuurka dowlad goboleedada waxa ka weyn dastuurka qaranka iyo labada aqal ee shacabka iyo dowlad goboleedada masalaya dastuurkoodu waa dastuur gobol gobol iyo qaran ma isku miisaan waxa meesha ay ugu qorteen siyaasi ogbaanahay aqoonyahan ogbaanahay shacabka Puntland ilaahu yaa maanta afti weydiiyey anigu wax badan baan ogahay oon xeerinaya marka aniga walwal ma qabo soomaaliyana maanta wadada ay martay waa tii aan ku raadinaynay kontensan shan sano ka horeyna naga qabtay wadadaas wadadii baa maanta la helay cidii wax tabanaysa mada mas-uuliyiinta ay ka tabanaysa ha la fariisay tiitira waxaan taban waxaanan tabanayna madaxweyne xasan sheekh ilaahay maaha awliyana maaha waa hogaamiye la doortay oo waajib saaray oo dhaartay qayb aan ka noqonayna anaga kulligeen cidduu kaga dareenaa dhana madaxweyne waa gardanatee joog laakiin xog xogasho iyo dacaayad iyo waxaan jirin iyo waxaan loo jeedin adiga hadda dadan kula meeshan cadowgan ka carar macadow hadda meeshan joog ma ka carare cadowgan ka carar laguma carro
waxaan rabnaa Soomaaliya oo wees raacaysa midnimada Soomaaliya gorgortan ma gasho shacabka Soomaaliyeed waa naga jecel yihiin anaga siyaasiinta waa kugu bilaabo danagaar iyo waxba jir oo siyaasadeed laakiin shacabku danagaar ma laha halowliye midnimada Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed oo si wanaagsan loo maamulo oo sharci ah marka wax walwal anigu ma qabo cidii su'aal qabtana cidii u qabtay inay weydiisan kula talinaya cidii laga gardaran yahay inaan u heeliyaan anigu diyaar ah cidii gardaran inay loo gardan sii joog laga qarimaayo ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtila baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba